intaynan ka bixin isla wararka ku saabsan shirka magaalada London, waxaa iminka halka ku sugan wariyaheena Cabdiraxmaan Muqhtar Dinaari. Waxa uuna warbixinta soo socota uu ku eegayaa qaabka uu shirku u socdo iyo sidoo kale tan dibadbaxyo ka dhacaya bannaanka hore oo Soomaalidu ay dhigayaan. Shirkan loogu hadlaya sahminta shidaalka macdanta ay suurtagal tahay in Soomaaliya laga hirgeliyo ayaa ka dhacay magaalada London, iyadoo kulankan ay ka soo qayb galeen shirkado caalami ah sida Shell, BP iyo weliba ganacsatada Soomaaliyeed iyo wasiirka betroolka Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Maxamed. Kulankana way soo qabanqaabiyeen dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo bandhigay kheyraadka dalka sidii loo suuqeyn lahaa, gaar ahaan shidaalka Soomaaliya iyo sidii ay isku diiwaangeli lahaayeen shirkadaha caalamka ee daneynaya. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Gabeere oo warbixin ka siiyey RTN TV ayaa ka hadlay ujeedada shirkan. Kulankan wuxuu ahaa runtii kulan qaali ah oo maanta lagu soo bandhigay daatadii laga sameeyay xeebaha Soomaaliya, khaasatan from Jubaland ilaa iyo Hobyo. Waxayna ahayd runtii wax iyo diilo mudan oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba qalbigooda iyo dadkii ajaanibta meesha isugu yimidba ay wax ka qaateen meeshaas. Mana ahayn meel wax lagu dhammaystiraayo, waxay ahayd meel wax lagu soo bandhigayo ahayd. Waa tahay kulamo kale oo horay sanadooyin lasoo dhaafay ugu dhacay ayaad ka qayb gashay, marka kulankan maxuu ugu duwan yahay? Waxaan isleeyahay waa kulankan wuxuu ahaa kulan caddaynaya in horumar laga gaaray maxaan kurada barnaamijyada shidaalka ee hore looga hadlayay waqti dheer oo soo bilowday 2013 up to now socda. Marka hadda daatada ugu dambeysay ee la sameeyey soo bandhigeen iyo weliba in weli process dhiman yahay, aysan hadda dhammaystir ahayn. Marka processkaas uu dhammaadana oo noqon doono waqtiga ay soo bandhigi doonaan in loo gudbo marka qaybta ugu dambeysay. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin fursadda qaaliga ay siiseen. Aniga magacaygu waxaa la yiraahdaa Xuseen Cali Axmed, waxaan ka tirsanahay saraakiisha magaasimayaasha wasaaradda batroolka iyo kheyraadka macdanta, gaar ahaan dhinaca downstreamka ama dareer hoosaadka waxa loo yaqaano. Shirka maanta ka dhacay wuxuu ahaa shir aad iyo aad maaragtay loo soo agaasimay oo aad iyo aad maaragtay looga soo shaqeeyey muddo dheer. Hawshan ku saabsan seismic surveyga waxay bilaabatay 2014 laba nooc ay ahayd qolo, marna waxaa samaysay qolada la yiraahdo Soma Oil, marna waxaa samaysay qolada la yiraahdo Spectrum. Labada daraaso waxay muujinayaan in kheyraad fara badan uu ceegaago badda Soomaaliya, gaar ahaan laga soo bilaabo Hobyo ilaa iyo meesha la yiraahdo xuduudka Soomaaliya ee la leedahay Kenya, oo saddex beysin loo qaybiyey: beysinka Hobyo iyo beysinka Qoryooli loo yaqaano oo kasoo bilaabanaya Cadale ilaa Baraawo. Sidoo kale wasiirka betroolka Mudane Cabdirashiid Maxamed ayaa warbixin naga siiyey qaabkii shirkan u dhacay, isagoo u waramayay RTN TV. Shirkan wuxuu ku saabsanaa soo bandhigidda macluumaadkii laga aruuriyey sahankii badda laga sameeyey Soomaaliya 2013 ilaa 2015, waxaana loo soo bandhigay ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo shirkadaha caalamiga ee daneeya maalgashada shidaalka. Maanta ka hor xukuumad soo bandhigta ma jirin macluumaadkan seismikada ee badda Soomaaliya laga aruuriyey. Maanta ugu horeyso guda iyo dibadba waxaan isleenahay maanta waxaa bilowday socdaal dheer oo lagu wajahan yahay in Soomaaliya shidaalkeedii la soo saaro, waxayna qaadan doontaa muddo dheer. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa haddii maanta aan bilowno mashruuc aan noocaas ku guuleysano, inaan bilowno kadib markii aan sharciyada dhammaystirno, inay qaadan doonto 10 sano si Soomaaliya u noqoto waddan shidaal soo saara. Dhinaca kale, banaanka halka uu ka dhacayay shirkan ayaa waxa ay indhahaygu qabanayeen banaanbaxyaal aana ku qanacsaneyn shirka Somali Oil ee ka dhacay magaalada London, iyagoo dadkaasi ku dhawaaqayeen dooni mayno xaraash dalka iib maaha iyo erayo lamida. Abdulqadir Muqhtar, RTN TV, London.